xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Sanaag ayaa munaasabad ballaaran u qabtay dhalinyarada ka soo jeeda xaafadda Banaadir ee magaalada Ceer Gabo kuwaas oo ku soo biiray xisbigaasi munaasabadan lagu soo dhaweynayay dhalinyarada ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ee wadani oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Sanaag mas-uuliyiinta garabada dhalinyarada xisbiga ee gobolka iyo degmada iyo dhalinyarada xisbigaasi ku soo biirtay oo ka koobnaa ku dhawaad 200 oo dhalinyaro ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani ee gobolka Sanaag waxaan halka ku soo dhaweynaynaa taageerayaal dhalinyaro ah oo ka socda xaafadda Banaadir waxaan leenahay xisbiga ku soo dhawaada gacmo furan iyo kalaaba aragtaan dhalinyarada quruxdeeda dhalinyaro wada ilaa secretary ilaa jaamacad waa Academy level aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadnaa dhalinyarada inaannu helo intaas oo taageerayaal dhalinyara aad iyo aad baan mahadsantahay dadba waxaan u dirayaa hambalyo buuxda kuna soo dhawaada xisbigu waa xisbigiini saacada laga bilaabana talada iyo mid walba diyaar baan idiinahay qayb weyn ayaan ka qaadan doonaa demaanta waa hadbahaad kici walle wadani dhaartay baan ka waaban maanta hadbahaad kici weeye waxaan u maleynayaa qaar ka mid ah dhalinyarada ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ee wadani oo halkaasii ka hadlay ayaa sharaxay ujeedada ay uga mid noqdeen una doorteen xisbiga wadani wixii kurtino ma waxaan ku moodi mise waxaan noqotay mise gudoomiyadan baan noqon doonin waxaan leenahay kulmiyo ma waxaan ku moodnay mise waxaan noqotay mise codan baan digin doonin kasta official buu leeyahay iyo taagad uu meel ku gaaro taagadkan ma taalka mid official kaalka u nimid waxa weeyaan waxa jirta dad badan oo taariikhda ku idlaaday waayo anagu ma qaban karno ma oran karno nafan baaji kana laakiin hadii midnimo la gaaro la isku duubnaado oo laga hortago wala badbaadi kara hadaan nahay dhalinyarada iminka ku soo biirtay xisbiga ee laanta garabka gaarhan xaafadda Banaadir waxaanu diyaar u nahay in aanu hall iyo hiiba la garab taagnaano wadani waan kula hadlayaye beegu maqal dhalintan ku timi waxay himiladeedu tahay inaad hanato hankooda u hagar baxda haweenkiiyo dhalintu waxay kugu sacabtumeen inaad habayso higsigooda ha qabtirtaa intii ay socotay munaasabadani waxa ay dhalinyarada ku soo biirtay xisbiga wadani halkaasi ku soo bandhigeen riwaayado ka turjumaya sababaha ay u doorteen xisbiga wadani sidoo kalena waxa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Sanaag soo dhawaadaan idin leeyahay halkaa ka sii wada dib u noqoshay inaga ilaaliya inta inaga maqanna inagu soo hogaamiya waa xisbigiinnii waa xisbigii dhibaatada idinka saari lahaa waa xisbigii idinka saari lahaa tahriibta waa xisbigii wax idin qaban lahaa hiil iyo hoob hadda la garab istaagtaan maanta maasha allah sidaa iyo si ka sii fiicanba heer waa gaari doontaan xafladani waa soo dhoweyn waxaan la soo dhoweynayaa dhalinyaro tiro badan oo tiradeeda aanan hadda wada hayn laakiin kulli boqolaal ah waxaan leenahay soo dhowaada talabaad waxaan leenahay runtii waa dhalinyaro aad u qeybo badan oo reer Sanaag oo reer Ceer Gaabo ah gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag maxamed jaamac xasan daad ayuu halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey ku soo biiritaanka xisbiga wadani marka ugu horreysa waan taxasi halka uga dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday dhalinyaradii ku geeriyootay badaha kulli aatay badda u dhaxaysa masar iyo talyaaniga oo dhalinyaradaas ay u badnayd dhalinyaro reer Soomaalilana xisbiga wadani aanu annagoo ku hadlayna dhammaan waxaan taxasi u diraya waxaan leeyahay ilaahay dadka ay ka baxeen iyo dalka ay ka baxeen samir iyo iimaan ilaahay naga siiyo iyagana jannadii ilaahay ka waraabiyo halka waxaanu ku soo dhoweynay dhalinyaro inta aanu xafladda u qabannay waxayd ilaa 170 dhalinyaro ah ayaanu u qabannay xafladda tan dhalinyaradani waxay ku soo biireen xisbiga wadani waana dhalinyaro hore in isu abaabushay oo ka mid ahayd xaafadaha ay ka mid tahay magaalooyinka magaalada degmada Ceer Gaabo oo si sharaf leh oo mugle idinku soo dhaweynaya xisbiga wadani waxaan idin ballan qaadayaa haddaan ay gobolka Sanaag xisbiga wadani arrinta dhalinyaradu riwaayada ku dhigtay inaannu nidi dhalinyarada ha la dhiso oo ha laga dhiso ha lagu dhiso aqoon
gabagabadii dhalinyarada ku soo biirtay xisbiga wadani ee ka soo jeeda xaafadda Banaadir ee magaalada Ceer Gabo ayaa shahaado sharaf ay ugu tala galeen xisbiga wadani ku maamusay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceer Gabo.